الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الدنيا قولها شعبك مدني محمد مرسل عبد الرحمن الدنيا كحيينك مدني عبد الولي الشيخ إبراهيم هدي الدنيا كحيينك لبن مدني معهد عبد الله عود اللي بانا ده شرفت له قولها شعبك بحث صحافة مدني علي مروين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ugu horeyn waxaan mahadcelinayaa gudoonka golaha shacabka iyo xildhibaanada sharafta leh inaad ii ogolaateen in aan idin hor imaado si aan warbixin kooban idinkaga siiyo waxyaabihii ii qabsoomay xukuumadda boqolkii maalmood ee lasoo dhaafay. barnaamijkii ay xukuumadda usoo bandhigtay golaha shacabka bishii oktoobar 24-keedii 2020-ka wuxuu saldhig u ahaa qorshe howleedka xukuumadda oo ay soo diyaariyeen golaha wasiirada markii ay waajibaadkoodii guda galeen. barnaamijkii xukuumaddu wuxuu qeexayay arrimaha hortabinta u leh sida dardargelinta doorashooyinka, sugidda amniga guud ee dalka gaar ahaan amniga doorashooyinka, horumarinta cadaaladda, dib u heshiisiinta dowlad wanaagga, la dagaalanka musuqmaasuqa, kobcinta dhaqaalaha, tayeynta adeega bulshada iyo xakamaynta masiibooyinka sida caabuqa COVID-19, ayaxa, abaaraha iyo fatahaadaha. barnaamijkii ay xukuumadda golaha sharafta leh usoo gudbisay wuxuu ku qotamay qorshe 100 maalmood oo hortegin u leh xukuumadda. bugyaradii liidiin qeybiyey waxaa lagu soo koobay waxqabadka xukuumadda ee 100 maalmood ee ugu horreeyey. waxaadna ka heli kartaan qoraallo faahfaahsan oo ka hadlaya tallaabooyinka aan qaadnay si looga dhabeeyo higsiga iyo himilooyinka shacabka soomaaliyeed. qorshaha 100 maalmood waxa uu ku salaysnaa baahiyaha kala duwan ee ka jira dalka, gaar ahaan waqtiga lagu jiro ee xilli doorashaadka ah, kaasoo u baahan karti iyo dadaal dheeri ah. xildhibaanada sharafta leh, mudane Ali Marwooyin, si loo fududeeyo wada shaqaynta hay-adaha dowladaha iyo la xisaabtankooda waxay xukuumadda wasaaradaha u qaybisay 4 tiir oo kala ah: 1. tiirka siyaasadda loo dhan yahay oo ay ku urursan yihiin wasaaradaha halbowlaha u ah taabogelinta hannaanka dowladnimada ee dalka iyo arrimaha siyaasadda; 2. tiirka horumarinta dhaqaalaha oo ay ka mid yihiin wasaaradaha ku shaqada leh wax soo saarka iyo horumarinta dhaqaalaha; 3. tiirka amniga iyo cadaaladda oo ay hoos yimaadaan wasaaradaha iyo hay-adaha ku shaqada leh ammaanka, cadaaladda iyo cadaaladda; 4. tiirka horumarinta arrimaha bulshada ay ku urursan yihiin wasaaradaha bixiya adeegyada bulshada. isla markii ay xukuumadda howlgashay waxa ay golaha wasiiradu yeesheen banbax 3 maalmood ah oo ay ku qorsheynayeen howlaha la qaban karo 100 maalmood ee ugu horreeya ee ay ku egtahay maanta oo ay tahay 10-ka bisha Febraayo 2021. xildhibaanada sharafta leh, mudane Ali Marwooyin, si aan u xoojino isla xisaabtanka, daahfurnaanta, maamul wanaagga, waxaan wasiir kasta la galay oo la saxiixday ahdi ay ku jiraan dhammaan howlaha ay ballan qaadeen in ay wasaaradahoodu ku hirgeliyaan 100 maalmood gudahooda. tiir kasta waxii uu u qabsoomay waxa ay ku faahfaahsan yihiin buugyaraha hortiina yaallo oo hore laidinkugu qeybiyey. sidaa darteed ma rabo in aan waqti idinkaga qaado, laakiin waxaan rabaa inaan si kooban ugu bidaamiyo kow, tiirka horumarinta dhaqaalaha. horumarka laga gaaray horumarinta dhaqaalaha waxaa ka mid ah: xukuumaddu waxay ku guulaysatay kordhinta dakhliga. tusaale, dakhligii kasoo xarooday degada Muqdisho wuxuu sare u kacay 300%. 7 milyan 8 milyan ayaa la qaadi jiray bishii November, waxa uu gaaray 12 milyan iyo 600. taasoo noo suurtagelisay inaan sii joogtayno xuquuqda shaqaalaha iyo ciidamada. xukuumadda waxay dardargelisay nidaam deyn cafiska iyadoo fulisay dhammaan bartilmaamiyadeedii looga baahnaa. xukuumaddu waxay dardargelin ku samaysay horumarinta heshiisyada ganacsiga ee 2 dhinacaha ah: kuwa gobolka COMESA, heshiiska dalalka Afrika ee ganacsiga xorta ah, iyo kuwa caalamiga ugu horreysa hay-adda ganacsiga adduunka WTO.
حكومته وحي حوجسي لسمياشا لسمها كابياشا دقالها قارهان ودوين كسكو حيرا مقالة مقدش وقده هذا جدك وين يود حي مقدش وقف قويه إيه كوا كله تيرك لبعض وآه تيرك هرمري تاريمه بلشادة حكومته وحي سيو وضي بحنت أديجي دي بلشادة إيه كهرتقة أفوينك وحي أباها لقو قولي سنة وحاكمي ده كهرتقة لتعالد إيه وديار جروب مسيوينكا سيدا عابوغا كوفيد 19 أنيحا أبارها يفت هذا حوجين تسلحقل كبلشة دا نبض دا إيو دبوشيسين تيدا الله مرا يو خورمارين تسبورتي غو دن بيه ترتن كي يارها إيه دولت غوالي ديادا إيه نبضين تبيالها سوماريد إيه علاد دا يالين لميسيركا استراتيجي دا قران إيه شاق أبورك diyaarinta qorshaha ilaalinta iyo xaqiijinta qondada haweenka 130 ay ku yeelan doonaan hadii Ilaahay raali ka noqdo baarlamaanka 11aad saddex tiirka amniga iyo cadaaladda wuxuu xoogga saaray hirgelinta qorshaha kala guurka amniga qaranka kaas oo uu gogol xaaraya horeyn dhameystiran oo dalka ka dhacday iyo dhameystirka hanaanka cadaaladda iyo garsoorka waxaana kamid ah xukuumadda waxay furtay inta badan wadooyinkii xirnaa ee magaaladan aan ku noolnahay ee Muqdisho taas oo culays ku ahayd dhaqaalaha iyo isku socodka bulshada caasimadda oo aad marqaati ka tihiin tababaridda qalabaynta iyo hawlgelinta ciidamada ka hortagga walxaha qarxa qaabaynta qaab dhismeedka hoggaanka sahanka iyo sirdoonka ee ciidamada xoogga dalka iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaa kaloo ka mid ah diyaarinta qorshaha amniga doorashada 2021 xilibanada sharafta leh mudanyaali marwooyin anigoo ka faa'iideysanaya munaasabadan waxaan rabaa in aan wargeliyo shacabka Soomaaliyeed in uu xil naga wada saaran yahay ilaalinta amniga iyo xasiloonida dalka qofna lagama aqbalayo inuu isku dayo qalqalgelinta amniga iyo deganaanshaha dalka dowladnimadu aan maanta haysanaa waxay noogu fadhidaa qiimo aad u weyn oo aad wadaagsan tihiin waxaana waajib nagu ah in aan wada ilaashanno oo aan ka ilaashanno dhammaan cadowga gudaha iyo dibaddaba Soomaalidu waxay tiraahdaa uguna mahmahayaa nin aan ku furi doonin iyo ku rarin marka waa inaan ilaashannaa amnigeenna afar tiirka siyaasadda loo dhan yahay waxaa nooga qabsoomay howlo hortabin u leh xukuumadda ay ugu waaweyn yihiin dardargelinta arrimaha doorashooyinka dhisidda golayaasha deegaanka oo aan ka hirgelinay gaalkacyo galmudug haddana wejigii ugu dambeeyey laga dhaqangelinayo magaalooyinka kale oo ay ka mid tahay samareed xoojinta siyaasadda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ka qaybgelinta bulshada rayidka ee arrimaha masiiriga ah ee la xiriira doorashooyinka xildhibaanada sharafta leh mudanyaali marwooyin sidii aan hortiina ka ballanqaaday xukuumaddaydu waxa ugu weyn oo ay marxaladan laga sugay waa hirgelinta doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka jamhuuriyadda dimuqraadiga Soomaaliyeed doorashooyinkaas oo u dhaca si hufan oo xor iyo xalaal ah waxaan dadaal dheer u galnay sidii loo xaqiijin lahaa doorashooyin la isku raacsan yahay waxaana geed dheer iyo geed gaaban u fulnay sidii aan waajibka naga saaran u gudan lahayn isla markaan u dhaqangelin lahayn doorashooyin la isla ogol yahay waxaa maragma goonta ah inaan safarro ku tagnay dowlad goboleedyada qaar inta shir oo aan la yeelanay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada siyaasiyiin kale bulshada rayidka ah si aan isugu soo dhaweyno arrimaha lagu kala aragti duwan yahay ee doorashooyinka sidaad ogtihiin iyadoo laga amba qaadayo go'aanadii hordhacahaa ee lagu gaaray shirarkii buusamareeb 123 laguna soo gunaanaday magaalada Muqdisho 17kii Sebtembar 2020ka waxaa golaha wadatashiga qaranku ku heshiiyeen mabaadii guud ee doorashooyinka dalka heshiiskaas waxaa kulan wadajir ah ku ansixiyay labada aqal ee baarlamaanka federaalka 26kii Sebtembar 2020kii habraacyada heshiiska doorashooyinka ayaa lagu qeexay qaabka doorashooyinka ergooyinka degan doorashada qoondada haweenka iyo in doorashooyinku ku dhacaan waqtigooda sidoo kale golaha wadatashiga qaranku waxay 1 Oktoobar 2020ka
soo saareen habraac iyo muhiim ah u ah dhaqangelinta doorashooyinka, kaas oo faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey jadwalka doorashooyinka degan doorashooyinka adii sheega asteynta kuraasta golaha shacabka iyo hanan u gaar ah doorashooyinka Somalilan. Waxaa xusid mudan in ay tiradu ergooyinka wax dooranaya iyo degan doorashooyinka ka horumarsan yihiin marka loo barbardhigo doorashooyinkii 2016-17, taas oo gogol xaar u ah in hadduu Alla subxaanahu watacaala raalli ka noqdo 2025-ka ay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Iyadoo duruufo adag lagu jiro, isla markaana aan ogsoonahay waajibka gaarka ah ee naga saaran in aan doorashooyinku ku dhacaan waqtigoodii, waxaan qaadanay tallaabooyin ku qotoma hirgelinta heshiiska 17-kii Sebtembar 2020. Si loo fuliyo heshiiskaasi, waxaan qaadanay tallaabooyin muhiim u ah qabsoomidda doorashooyinka labada aqal, annaga oo magacaabnay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, guddiga maamula doorashooyinka heer dowlad goboleed, iyo guddiga xallinta khilaafaadka. La tashiyo ballaaran kadib, waxaa noo suurta gashay magacaabista guddiyada doorashooyinka heer federaal, kuwa dowlad goboleed inta heshiisku dhigayo, iyo ay xukuumadda magacaabdo kuwa maamulaya doorashooyinka Somaliland, banaadiriga, iyo guddiga xallinta khilaafaadka. Xukuumaddu waxay kaloo dejisay qorshaha amniga doorashooyinka iyo miisaaniyaddii loogu talagalay in lagu fududeeyo habsami u socodka doorashooyinka. Waxyaabahaas oo idil waxay muujinayaan sida aysan marnaba xukuumaddeedu uga gaabin in dalka hore loo dhaqaajiyo, la xoojiyo dhaqanka dimuqraadiyadda ee aanu ku heshiinay, lana joogteeyo dhaqanka qor isku dhiibka ah ee ay Soomaalidu heshiisku tahay. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal imar wooyin, 6-dii bishaan Februari waxa uu madaxweynaha jamhuuriyaddu idiin faahfaahiyey dadaalladii ay dowladda federaalku ku gashay in ay waddanka ka qabsoomaan doorashooyin xilligoodi ku qabsooma, isla markaana uu idinla socosiyey tanaasulaadkii iyo dulqaadkii ay dowladdu muujisay si ay u qanciso cid kasta oo wax tabanaysa. Sidaad la socotaan, aniga iyo xubno ka mid ah xukuumaddeenu waxaan safarro shaqo ku tagnay dowlad goboleedyada qaarkood, annagoo kulamo la tashiya la yeelanay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Puntland, Galmudug, qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo hoggaanka bulshada rayidka. Kulankii ugu dambeeyey ee samareed 4, madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir waxay ku bixiyeen dadaal aan la soo koobi karin, iyadoo ay dowladda federaalku ay ka muujisay tanaasulaad badan waxyaabihii la isku hayay. Haddaba waxaan laga maarmayn in si daacad ah looga wada xaajoodo caqabadaha ku horgudban hirgelinta heshiiska doorashooyinka ee la gaaray 17-kii Sebtembar 2020. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal imar weyn, waxaan soo dhaweynayaa dadaallada lagu doonayo in isfaham buuxa laga gaaro arrimaha doorashooyinka, anigoo xoojinaya shirkii wadatashiga arrimaha doorashooyinka ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha jamhuuriyadda in la qabto 15-ka bishaan Februari. Ugu dambeyn, waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa hore ayaan doorashooyin usoo qabsanay innaga oo intaan ka Italiya, maanta waxaan haysanaa dhammaan aqoontii, kartidii, niyaddii aan doorasho ku geli lahayn. Sida aan hortiina hore uga ballanqaaday, waxaan u taaganahay hirgelin doorasho xor iyo xalaal ah. Xukuumad ahaan, waxaa waajib shaqo naga saaran yahay hirgelinta doorasho hufan, xalaal ah, la isla wada ogol yahay. Waxaan hortiina ummadda Soomaaliyeed uga caddaynayaa inaan u taaganahay hirgelinta doorashada iyo inaan wixii caqabada ah ee noor yaalla ka wareejino, fududayno, cidda u xil saaran u madax bannaanaato, awood siino guddiyada doorashada iyo hay-adaha kale ee shaqada ku leh. Waxaan ku dardaarmayaa isku duubni, walaalayaashii Soomaalida, iskaashi, wada shaqayn wanaagsan. Waxaan ku dardaarmayaa idinkala dardaarmayaa walaalaha xildhibaanada ah in qof kasta oo muwaadin ah kaalintiisa ka qaato marxaladan kala guurka ah. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.